wadayaasha iga horeeyey baa su-aalaadkii aan qabay badana ba weydiiyey. Marka waxaan kusoo koobayaa su-aalaadkaygu waxay ka mid yihiin: cashuuraha waa laga hadlay, laakiin qodobka boqol labaatan iyo shanaad farqadiisa lixaad waxay sheegaysaa waa inay soo madhaa golaha wakiiladu. Waxaa jira cashuur aan ay qaado dowlada hoose, laakiin aan soo marin golaha wakiilada. Tan kaleeto, 2020-kii waxaa jiray wasiirku degmada isku shuban in golayaashii deegaanka loo aadin lasoo dhiso. Arrin fiican oo wanaagsan bay ahayd. Sidaan ogsoonnahay, waxaa dhacday degmada isku shuban in golayaashii deegaanka laga soo dhisi lahaa konsulka ay dhacdo. Iska daa in wax la dhise iyadii inay dhib ka dhacaan, sababtoo ah wasaaraddu hadday meeshaa tagtay, dadkii waxaa la rabay inay konsulka soo dhisaan oo iyagu soo doortaan. Waraaq bay ula tagtay oo waxaa lii qabiil walba intaasaa leedahay, qabiil ku qancana ma jiro. Kabacdi halkaa waxaa ka dhacay inaan waxba dhismin muddo badan ay joogeen wasaaraddu, waxba kama dhismin halkaa. Ka bacdi waxaa dhacday dagaameyn iyo howlo kaleeto oo qabaailku rabaan degmooyinka degmadaas in konsolka nin wal reer walba suu wax ugu heli lahaa oo degmadii dagaameyn la sameeyo, ka bacdina kofalti iyo dhibaato ka dhacdo. Ilaa maantaan ogsoonnahay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen arrintaa isku shuban. Marka muxmiyaa la taray mise waa looga daray? su-aashaydaas intaasaan kusoo koobaya. Gudoomiye maxaa wasiir, waxaa jira arrinta albaabalabixiddu waa arrin dembi ah oo ka dhacda mar walba degmooyinka Puntland. Waxaa jira in si maaragtay fal aan anshaxa waafaqsanayn ciidan dowladda hoose ka socda ay u yimaadaan guriga, albaabka la garaaco, kabacdina xaas iyo caruur inta lagu qabto qoryo albaabka lagala baxo iyagoo aan la weydiin ciddii mas-uulka ka ahayd guriga, iyadoo laga yaabo qofkii mas-uulka ahaa inuu maqan yahay ama reeruu kiraba ugu jiraanoo qofkii ay muxuu lahaa uu ka maqan yahay. arrintaas ay u baahan tahay in notice la siiyo, waqti badan la yiraahdo, iyadoo la xiri karo qofkii cashuurta hadduu diido qofkii hantida lahaa. arrintaas oo si toosa u socotaan marna wax dowladdu arrintaas ayay ka qaban oo dhibaato badan keento, guryo badan ayaa banaanaadaan habeenno badan. su-aasha saddexaad waxa weeye degmooyinka Gaalkacyo iyo muxuu ahay meesha la yidhaahdo Boosaaso, waxaa ka jirtay muddo inta dowladduba jirtay dhibaato joogto ah oo ku saabsan maamulkeeda dowladaha hoose oo mar walba golaheedu uu xildhibaan maxamuud lix bilood. Marka arrintaa waxaana la sheegaa dadku ay xantaan in mar walba wasaaraddu ay ku lug leedahay degmooyinkaas maadaama dhaqaalo badani ka soo baxo. arrintaasna waxaan rabnaa waxay degmooyin kale gaar kaga yihiin oo mar walba loo burburiyo horumarkoodii uu dhibaato ugu geysatay. saddexdaas su-aalood baan weydiinayaa. asalaamu calaykum. su-aasha koowaad waxaa weeye, haddii ay saddex sano iyo bar nagu qaadatay inaan arrinta dimuqraadiyeynta kaga qabanno kaga suurtagelina saddex degmo oo weliba sidaa ognahay mid ka mid a qabyaha weli inoo tahay, sidee ayay suurtagal noqonaysaa afartiin toddoba degmo inaan hal sano iyo bar muddo ku cayiman uga suurtagelino doorasho qof iyo cod ah? arrintaas meesa ka dhignayn socon kari weynay aan oradno wasiir. su-aasha lada wasiir aan ku weydiinaya waxa weeye, hadda ka hor tiima hogaaminaysa xildhibaanay wasiiraka koonba waxay tageen degmada Bursaalax. qorshahaad u tagteen wuxuu ahaa in halkaa usoo samaysaan maamul oo golo degaan usoo dhistaan. arrintaasi may suurtagelin. arrintaasi wasiir ayay ku dambaysay, ma fashilantay mise weli qorshaha ka socda? su-aasha saddexaad mudan wasiir waxa weeye, arba inaa ku weydiiyo ka wasaarad ahaan arrinta dhiraynta magaalooyinka waaweyn gaar ahaan caasimadda door inteen leeg baad ku leedihiin? waloo isma ku saartaan dowladaha hoose inay magaalooyinka cagaariyaan oo dhireeyaan, xaafadaha culo isku saaraan, wadooyinka la cagaariyo, arrintaas door inteen leeg baad ku leedihiin? su-aasha afrada kusoo gabagabaynaya wasiir waxa weeye, maamul samaynta ama golaha deegaanka Gaalkacyo ee Boosaaso ma noo sheegi kartaa waqti cayiman oo aadaa ku dhisaysaan, mise waxaad u dibdhigteen arrintaas dimuqraadiyeynta
in lagu suurtageliyo golaha deegaanka labadaas degmo. Aad u mahadsantahay. Midna wasiir, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Su'aashaasoo ah hawl socodsiinta dhaqaalaha ama fanka gobolladu aad iyo aad bay u kala horeeyaan. For example, gobollo waxay ku hawlgalaan oo la siiyaa dhaqaale ay ku hawl socodsiiyaan xafiisyadooda ama baahiyahooda oo dhan 10,000 ilaa 20,000 oo dollar. Gobollana waxaa la siiyaa 2,000 ilaa 3,000 inta u dhexaysa. Maxay tahay sababta gobollana 2,000 ilaa 10,000 inta u dhexaysa halwadeen ay gobolku wada inagoo og inaanay gobolladu dalku waxba isdheerayn? Maxay tahay sababta marka arrintan intaas leeg ama fanka intaa leeg gobolan loo siinayaa gobolna loo siinayo dhaqaale 2,000 ama 3,000 eeg sidii aan hadalkayga horeba ku jirtay? Marka wasiir, waxaan rabnaa bal kategoriga aad ku kala qaadateen gobolladaas inaad ka jawaabtid. Aad baa u mahadsantahay. su'aalaha aan rabay inaan weydiiyo laba qodob bay ahaayeen wasaaradda uu wasiirku hogaaminayay iyo wasiirka dowladda iyo wasiirka kuxigeenka. Qodob wuxuu ahaa, wuxuu ku saabsanaa xeerka loo number 7 ilaalintiisa iyo shaqadiisa. Qodobna wuxuu ka saabsanaa cabasho dadweynaha ka timi. Mudanayaashii iga horreeyey labadaba waa ka hadleen xooggeedii, oo labadaba waxa weeyaan waa laga hadlay, waana layna weydiiyey, su'aalana waa ka jawaabteen. Wixii aan islahaa marka waxba kaaga haray baan hadda bilaabayaa. Xeerka qodobo badan oo qodobka 26-aad iyo qodobka 27-aad oo farqadiisa 5-aad iyo qodobka 27-aad farqadiisa 1-aad ilaa farqadiisa 4-aad iyo qodobka 22-aad iyo qodobka qodobadaasoo dhan baa waxaan tabayey inaan wada shaqaynta qodobada iyo qaabka aad u soo isticmaasheen muddadii 3 sano ahaa wixii aanu ka fiirino aanu kaa weydiino. Qodobada marka qaar baa lagu weydiiyey. Marka aan ku noqdo qodobka 1-aad oo ahaa qodobka waxaad dhisteen degmooyin ay ka mid tahay degmada Jariiban, waxaana ku dhisteen si aan waafaqsanayn qodobka 26-aad ee xeerka. Arrintaasi sida idinla kulantay iyo go'aanka saa u qaadateen idinka idinla jirtaa. Qodobka 27-aad farqadiisa 1-4-aad waa lagu weydiiyey xildhibaan kii ugu horreeyey, su'aashu ku weydiiyey bay ahayd. Jawaabtaadana mudanayaashu waa dhegeysteen. Isla qodobka 27-aad farqadiisa 5-aadna isla mudanahaasaa ku weydiiyey. Qodobka 22-aad waxaad dhisteen xeerka qodobka waxaad jebiseen oo noo muuqday xeerka qodobka 22-aad farqadiisa 2-aad oo ka hadlaya degmooyinka waqtigoodu dhammaaday ayuu qodobkaasi ka hadlaya, oo waqti dhaafku ku dhacay oo shaqadii u sii wada sidoodii. Mas-uuliyaddii markaa lagu doortay 5 sano waa ka dhammaatay, haddana wuxuu u sii shaqaynayaa isagoo aan digreeto damaymaan la kala dirin, sharci kale marin, sidiibuu degmada uga sii shaqaynayaa oo dadkii uga sii shaqaynayaa. Qodobkaasna waa qodob muhiima. Degmooyinka ay cabashadaas ka timi oo ka jira waxaa ka mid ah degmada Dangoray oo kale, waqtigeedii waa dhammaaday, sidiibaana maamulku u sii shaqaynaya, iyo degmooyin kaloo badan baa nooca ka jira. Waxaa jira qodobada qodob hore lagu weydiiyey, qodobka Cabdicasiis ku weydiiyey oo tira dheeraadkii markii dambe la soo baxday, inkastoo aan bare wada joogno ballanqaad hore jiray, haddana cabashaa ka timid dadweyne oo annagana soo gaadhay. Oo cabashada inkastoo su'aasha aad Cabdicasiis ku weydiiyey aad ka jawaabtay, waxaan kaga baxayaa qodobada noocaasa waxaan kaga baxayaa xeerka. Waxaan rabaa inaa hal qodob oo yar, qodobkii kalena wuxuu ahaa cabashada dowladaha hoose ka imaanayso cashuurta. Mudane iga horreeyaa ku weydiiyey, waana ka jawaabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xoogaa laba qodob waa jeclaa inaan ku laabto oo aan dul istaago. Qodob waa degmada Eel weeye. Wasiirka iyo saaxiibadiis waxay noo sheegeen in loo gudbay ay ka dhab tahay in la hirgeliyo doorasho qofyocda. Saddexii degmo la qabtay waan ognahay waxayd sanadkii hore muddada laga joogo 9 bilood
dhawaan bay ahayd markii ugu horreysa oo labada degmo ugu horreysa la fariisiyey golaha deegaanka. Eylna aysan weli aan la fariisin. Caqabadeeda waa ognahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad golaha la wadaagtid xilli ugu horreeya ay doorashadaas u qabsoomi karayso. Waxaan kaloo ku darayaa haddii eyl ay fashilanto ama idinka fashilanto, waxaynu ka sheekaynaynaa doorashooyinka dambe ama degmooyinka dambe inaysan suurtagal ahayn inaan isla wada aragno. Qodobkaas waxaa gudbiya. Qodob kalena waxa weeye degmada godob jiraan sanadkii hore da-da sanadi xogaa laga joogo waxaa la bedelay gudoomiyihii degmada, waxaa la magacaabay gudoomiye cusub. Waxaa muddo qaatay in gudoomiyahaas shaqada lagu wareejiyo, shaqada loo wareego. Waxaa idinkaga qorshaa iskudayga hore uu fashilmay, waanu la soconnaa in si dhamaystiran shaqada lagu wareejiyo. Shaqooyinkii degmadana ay istaagaan, cabashooyin badan baa naga soo gaaray in degmada godob jiraan wixii asaasiyaadka ahaa inay ka hirgalaan, oo shaqooyina ama mashaariic ha noqoto ama waxyaabay asaasiga ahaa ee quudinta iyo barnaamijyada iyo fudfudaha iyo raaya ka soconayay. Arrintaa waxaa nabad wasaarad inay naga jawaabto insha allah haddii rabidno. Dadkana ay la wadaagaan waxay waxooga qaban waayeen godob jiraan. Aad baa mahadsantahay. Qodobka 17-aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa qof kasta inuu xaq u leeyahay yeelashada hanti. Farqadiisa koowaad. Farqadiisa afraad waxay sheegaysaa qofna inaan hantidiisa laga qaadi karin sababo sharci la'aantood. Mudane wasiir, waxaad og tahay oo marar badan u timaada cabasha dhul. Tusaale ahaan, qofku isagoo lacagtiisa wata ayuu dawladda hoose tegayaa. Markuu dhulka soo arko kadib, dabadeedna dhulkii ayuu oranayaa dawladda hoose. Haddii uu dhulkaasi caadi yahay oo aan wax dhibaata ay ka jirin oo muran ka jirin oo aan ka jirin wax wadooyin laga samaynayo ii cabira ama ii geliya tomba ii geliya maxaan ku dhaa GPS-ka. Dabadeedna markuu soo maro, waxay tallaabooyinka looga baahnaay oo dhan oo GPS-kii loo geliyo, cashuurtii laga qaado, waxaa dhacda in dawladda hoose maalmo kadib ay cagaf ka daba keento dhulkii baabiiso. In cabasho dhowr jeer laydinku yimi oo anigu aan ka mid ahay dadka idin yimi, waxaana ayadan ka qaban oo aad iska indha tirteen shaqada adiga iyo dawladda hoose idiin dhexaysa. Miyaanaan xaq u lahayn annaga iyo shacabka reer Puntland inaad nar dhexdhexaadisaan annaga iyo dawladda hoose haddaanu ka garleennahay iyo haddaynaga garleyn labadaba? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay maxaan ku idhaahdaa dhulka danta guud, intee la-eg yahay dhulka danta guud? Dhulkee baa dan guud istaahila in laga qaado? Xeerka waxaa ku taala dhulka danta guud. Dhulka waxa danta guud laga qaadayaa marka la jarjaro. Dhulka la jarjaraya inuu dhul weeyahay ayaa halkaa ka cad. Waxaan goobjoog u ahay anigu islaamid haysato 10-10 yaanyagada oo markay damacday inay xoogaagii dhisato lay dan guud baa ku xiran dhulkaaga ay baroor halkaa la fariisatay. Dabadeedna askartii ay laad kala daaleen oo ay meeshka ka hayeen. Muwaane shacabkaasu xaq u lahayn Xildhibaan Cabdirasaaq waa kaa dhammaatay mudan. Arrinta la xidhiidha dowladaha hoose canshuurta markay qaadayaan inay albaabada la baxaan, dabcan arrintaas way dhacday. Waxay ka dhacday Garowe, waxay ka dhacday Boosaaso, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha arrintaa amar baan ka bixinay in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa hadda inaysan arrintu sidaas ahayn. Boosaaso ugu dambeysay ayadana waa laga wada hadlay inaysan xaaladuna sidaas ahayn, oo qofkii in haddii xataa uu canshuurtii diido qofka dee maxaa la waaran loo soo jaro, maxkamadda looga yeero, dabadeedna la xiro sidaa lagu xiro intuu canshuurta iska bixinayo. Arrintaas marka inaysan hadda jirin baan rajaynayaa, laakiin dhacdooyin dhacay oo arrintaas la xiriiray waa jireen. Cabasho noo timid baanu uga hawlgalay wasaarad ahaan inay meesha ka baxday baan rajaynayaa. Hadday weli jiraan dabagal baan ugu samaynaynaa hadii lahayn.
maxaa loo maxaa mar walba loo burburiyaa boosaaso iyo gaxalkac iyo golayaasheeda deegaanka? Runtii aada ba umaadsantay, waa su-aal meesha ku jidha, su-aal meesha ku jidha weeye. Maxay uga duwan yihiin degmooyinka kale oo iyagu inta badan aan dumin? Hadalna hoosada noo gelisa, waxaa tiri waxaa la yidhahdaa wasaaradda arrimaha gudahay meesha maadaama dhaqaalaha ay leedahay xoogaa isku milmaan, xaasha lilah. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka reer Puntlandna waa wada maqlayaane. Wasaaraddan markaanu nimid wasiiradeedan, degmooyinka waxaan u sheegnay inay shaqadooda ka adkaadaan, shaqada ay leeyihiin inay ka adkaadaan, annaguna aan kula xisaabtano. Laakiin ma dabagal ah, maxaad lacagtii mee xaggee marisaan iyo intee lacag haysaan iyo intee annaga noo soo diraysaan, weli ma dhicin. Waxaa la ilaaliyaa keliya miisaaniyadahooda inay soo gudbiyaan oo waaxda u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha usoo gudbiyaan, wasaaradduna markaa u gudbisa wasaaradda maaliyadda si maaragtay kutalagalka dakhliga dalka guud maaragtay loola socda haddii lahayn. Marka arrintaas xoogaa aad hooska tuurkaa samaysa xildhibaane, sidaas uma jira, waxaa annaga naga horreeyana annaga war uma hayno. Laakiin sababaha keenaya kala diristoodu degmooyinka boosaaso iyo gaalkacyo waa degmooyin aada u baaxad weyn, bulshooyin aada diverse u ah oo ummada Soomaaliyeed oo dhan ay wada degaan. Waa degmooyin dhaqaalaha dhinaciisa iyo maxaa layihi aada uga socdo, ganacsiyo badan iyo dhaqaalo badan uu ka jiro. Waa maxaa layihi degmooyin ay dadku aada u daneeyaan maamulka inta badan. Marka annagu waxaanu ilaalinayna waxa weeye, maadaama shaqada baaxadda intaa la eg ay jidho, in la hubiyo golaha deegaanka ee meesha yimaada inay u shaqeeyaan dadka, guddigiisa fulinta oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogeeyuhu inay u adeegayaan dadka. Laakiin haddii waxay isu beddelaan isqabqabsi, hadday isu beddesho meel maaragtay aan dadkii loo shaqeynayn laakiin laga shaqaysanayo, arrintaas weeye midaanu ka howlgallo oo keenaysa, baan isleeyahay in horey dee wix naga horreeyay anagu lama socono. Laakiin kuwa hadda aanu kala dirista aanu samaynay, sidaan marka hore xuseen, sharcigaa loo maray, duruufo jiray baana keenay in baaritaan la sameeyo, dabeedna sharcigu uu go'aamiyo kala diristooda. Su-aasha uuna weydiiyey mudane xildhibaan Khadar ee ah, haddii saddexdii degmo ee horudhaca ahay muddadii intii loogata ay qaateen, sidee degmooyinka badan ee muddada maxaa la degmooyinka tirada badan ee 47 loo qabanaya? Mudane xildhibaan, mudane guddoomiye xildhibaano, waxaan rabaa inaan isla wada wadaagno, idinkuna aada xoogaal u tihiin. Saddexda degmo markii la qabanayay, saddexda degmo lama qabanayo. Saddexda degmo codaynta iyo diiwaangelinta ayaa ka dhacday, laakiin waxaa shaqadu ka socotay guud ahaan Puntland oo dhan. Barnaamijka wacyigelinta oo aasaaska u ah maxaa la barnaamijkan guud ahaan Puntland buu ka socday. Meelo xadidan waa jireen oo aan gudahooda la gelin, laakiin barnaamijku si life looga maaragtay looga faa'iidaysanayo kow. Waxaa kale oo shaqo weyn laga qabtay waxaan la yidhaahdo political space managementiga, macnaha in ururadii siyaasiga ahaa iyo bulshadii iyo siyaasiyiintii banaanka joogay iyo dhaqankii iyo bulshada guuda isla qaataan barnaamijkan inuu guuleysto, oo runtii meeluhu caqabaduhu ka soo noqon jiraana. Kaasna waxay ahayd shaqo Puntland oo dhan laga qabtay. Arrimihii marka aasaaska u ahaa in degmooyinkan shaqada laga qabto, waqtiga dheer la geliyay saddexda degmo, arrimahan ayay ahaayeen. Saddexda degmo qaybta farsamada oo gaarka ahayd waxay socotay muddo kooban, oo ah muddadii diiwaangelinta iyo muddadii codaynta ayay socotay. Hadda degmooyinkan kale waxaynu kugu haray waxa weeye wacyigelintii oo iska sii socota, iyo degmooyinkii aynu isla qaadano in doorashadii ay ka dhacdo oo laga qabto shaqadii farsamada, hadday ahaan lahayd diiwaangelintii iyo hadday ahaan lahayd codayntii, oo la rabo hal maalin inay dhacdo. Marka waxaan rajaynaynaa haddii lahayd mahadaan duruufo kale oo ka baxsan awooddeenna, sida abaarto kale hadday ay tahay xusay ama duruufo kale aysan ina sababin inay dib inoo kaga dhacdo, inay inoo qabsoomaan haddii lahayd. Arrinta su-aasha la xiriirta Buur Saalax, sida la wada socotaan Buur Saalax, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-ado badan oo dowladda ayaa ka howlgalay in golaheeda deegaanka la dhiso. Shaqo runtii aada u baaxad weyn ayaa laga qabtay, laakiin nasiib darro waa noo dhammaan weyday inaanu dhisno arrimo la xiriiray gudaha Buur Saalax bulshada, oo weliba markii aanu meel marinaynay isimadii deegaanku ay iyagu soo jeediyaan arrinta in dib loo dhigo, iyagana lagu sima iyaga inay soo dhammaystaan howlahooda gudaha, dabadeedna nagu soo celiyaan saan u dhisno. Weli dhowr jeer aanu ku laabanay simadana waxay noo sheegeen in iyaga weli shaqa u dhiman tahay. Hadda meesha aynu maraynana waxaan xoojinaynaa barnaamijka hal cod iyo hal qof haddii lahaydmo in la aado. Su-aasha la xiriirtay wasaaradda arrimaha guduhu maxay ka qaadataa dhiraynta? Yes,
wasaaradda arrimaha guduhu dadaal dheer bay u madhaa iyadoo wasaaradda deegaanka kaashanaysa in la dhireeyo magaalooyinka la qurxiyo. Sababtuna waxa weeye isbeddelka cimilada iyo xaalufka socda waxaan ugaga hortegi karaa ama ku yarayn karaa waxa weeye dhirayn badan in la sameeyo. Marka bilicdii bay qayb ka tahay arrintaas. Aad baanu degmooyinkana ugu dhiirigelinaa, wasaaradda deegaankana ugala shaqaynaa. Saa la socotaan, wasaaradda deegaanku waxay sannadka hadda lasoo dhaafay beedhe 200,000 oo geed ayaa qaybisay oo degmooyinka loo qaybiyey. Arrintaas waxay ka mid tahay dadaalka la rabo dhiraynta iyo in maaragtay magaalooyinkeenna iyo deegaankeennaba inaynu qurxinno haddii la ahaydno. Waxaanu kaloo hadda qorshaha ku jira xataa barnaamijka JBLG-ga iyo santuuqa aanu samayn doono aan dib haddii ladin kala wadaagi doono inaanu rabno in xoogga uu saaro isbeddelka cimilada oo wax badan laga qabta haddii la ahaydno dhiraynta iyo barnaamijyada la xiriiro iyo dadku si cunto ku heli lahaayeen. Arrinta la xidhiidha boosaaso iyo gaalkacyo golaheeda deegaan goormaad dhisaysaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii qorshuhu siduu yahay doorashadii hal cod iyo hal qof oo jadwalkeedu yahay Diseembar inay qabsoonto ay qabsoomayso, waxaan rabnaa inaanu doorashada qabanno hal cod iyo hal qof oo dadku diiwaangelintii oo haddaba guddiyadii ay joogaan degmooyinkan inay ka mid noqdaan degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Haddii arrintaasi duruf jidha ay dib u dhac keentana, haddii lahayd ma kalfadhiga kale intaydaan gaarin baan dhisaynaa insha allah. Arrinta la xidhiidha mudane Jaamac Yaasiin una weydiiyey xildhibaanka dhismihii golaha deegaanka jiriibin inaan loo marin habka qodobka 26-aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaane, anagu dhismayaasha golaha deegaanka waanu dhisaynay inta badan waxaan u maraa sharciga No. 7 oo halkan maanta ina hor yaalla. Jiriibanna wax gaar ku ahaa aanu ku jabinay qodobkaas ma garanayo. Jiriiban waxa keliya uu soo noqday oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha dhaliyisha xoogaa ku ahaa waxa weeye inaan dumar uusan ka qayb noqon golihii deegaanka. Dumarkana waxaa la socotaan inta badan dadka haddii loo daayo odayaasha wax soo xulaya inta badan waa ka soo tagaan, laakiin waxay ku imaanayeen go-aan siyaasiya iyo maxaa la yidhaahdaa riixitaan ayay ku imaanayeen marka. Laakiin arrintaas way soo noqotay, laakiin sida kale ma dhicin in maaragtay arrin kale ay ka soo laabato. Arrinta kale waxa weeye xubnaha sharcigu wuxuu soo siyaadiyey tirada maxaa la yidhaahdaa, waan rajeynaya meesha xildhibaanku ka imaanayaa, wuxuu siyaadiyey tirada golaha deegaanka ayuu siyaadiyey. Golaha deegaanka tiradii dib kaga siyaaday degmooyinka waxaan u xeerinaynay in dadku ay ku heshiiyaan. Hadday tawaayadii laga hadlay, dadku markay ku heshiiyaan oo wax soo qaybsadaan waa ku dhisayn. Hadday dadku ku heshiin waayaanna kor baan u haynaynay inta lagu heshiinayo, sababtoo ma rabnayna annagu caqabad abuuro aan jirin. Marka taas ayaan rajeynayaa inay su-aashaada mudane la xidhiidhay, waana arrin dhiraan dhirinteeda aanu ku jirro dhammaanaysan. Mudane xildhibaan Faisal wuxuuna weydiiyey arrinta isku shuban oo aan rajeynayo mudanaha dadkii wuxuu ku jiray wasaaradda kala shaqaynayay isagoo guddina u ah dhinaca baarlamaanka, dhinacana saaxiib u ah wasaaradda arrimaha gudaha, dadkii arrimaha isku shuban iyo nagala shaqaynayay ayuu ku jiray. Dhinaca la xidhiidha khilaafka deegaameynta maxaa la yidhaahdaa degmadu intay xukunta ka dhacay iyo dadka isku dhacayna iyo meesha isaga xirmi ka dhana anigu hadda maba garanayaba. Marka waxaan u malaynayaa su-aashaas si gaar inuu isaga wareysan karaa jawaabteeda. Qodobka la xiriira godob jiraan waa run. Kadib markii uu dhammaaday waqtigii golaha deegaanka, waxaa madaxweynuhu magacaabay guddoomiye ku meel gaar ah inta laga soo dhisayo golaha. Waxaa soo noqday xoogaa khilaaf ah guddoomiyihii hore ee muddadu ka dhammaatay isagoo dhabarka ku haya howlo kale iyo dadka waa iska taqaaniin wax kale maaragtay kala riixasho inuu xoogaa meesha isku dhejiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago mudane guddoomiye, mudanayaal, guddoomiye la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay ee ku meel gaarka ahaa inuu shaqadiisii si dhammaystiran ugu wato oo uu degmadii ka shaqaynayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye wuxuuna weydiiyey su-aasha la xidhiidha kala duwanaanshaha lacagaha gunnada ay qaataan gobolladu. Waa run, gobolladu way kala duwan yihiin, waxaana jira ilaa xadka uu xusay xildhibaanku ma ah. Gobollada waxaan u malaynayaa gobolka Bari baa ugu xaliya gunna ahaan ugu badan. Marka la isku daro gunnadiisa
kunada waxaan u maleynayaa 7,000 inay tahay. Waxaa jira lacago kaloo dheeriya oo 12,000 gaarsiinaya oo loogu daray xilligii dowladdii. Waxaan rajaynayaa cabdiraxmaan inay ahaa cabdiraxmaan faroole culaysyada gaarka ee ka jiray gobolkaas. Gobollada kale soo raaca waa kasii hooseeya. Gobol 6,000, gobol 5,000 iyo gobolladii ahaa gobollada qaar oo awal 1,800 ahaa oo lasoo gaarsiiyey 3,000 oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu soo gaarsiiyey. kala duwanaanshahana waxaa keenaya baaxadda shaqada. Gobolka Bari waxaad garanaysaan baaxaddiisa intay la-eg tahay shaqada laga shaqaynayo iyo duruufaha ku xeeran oo guddoomiyaha iyo xafiiska ay ka shaqaynayaan. Lacagtuna ma aha lacag loogu talagalay qofka guddoomiyaha iyo ku-xigeenku inay qaataan, laakiin hay-ado badan baa wadaaga, ilaa ururka haweenka ayaa wax ku leh. Marka taas ayaa lagu saleeyey baaxadda culaysyada ka jira gobolka. Hadda maxaa la yacayn oo runtii shaqo badanna ka socoto, sidaan xusay xildhibaanaduna ka mid yihiin dadka shaqooyinkaas wax ka qabtay. Iyadana guddoomiyaha gobolka waa ka wada hadalay in dib loo eego arrinta, madaxweynahana waa ka wada hadalay in dib loo eego arrintaas. Laakiin waa wax la rabo inay miisaaniyadda la saan qaadaan. Mudane Cabdirasaaq wuxuuna weydiiyey su-aasha la xidhiidha dastuurka qodobkiisa 17-aad, hantida qofka, macnaha qofka muwaadinku inuu yeelan karo hanti gaar u yeelan karo. Marka cabasho la xidhiidha in dhul uu lahaa iyo dad kaloo muwaadiniin dhulkoodaba ay wasaaraddu wax ka qaban weyday cabashadii ka jiray. Waa run xildhibaanku cabashada waa noogu yimid, weliba wasiirka arrimaha wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha inta raacay buu dhulkii la tegey, ilaa degmada waa kala hadalay. Laakiin waxa meesha ku jira waxa weeye, waxana waa odayeynta ama odayaal kaloo maaragtay dad kale ha la isticmaalo ama annagoo odayaal sida u shaqaynaya ha ahaato, waxana waa shaqada dowladda iyo hay-aduhu ay kala leeyihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhulka markii khilaaf ka yimaado sharcigeenna wuxuu dhigayaa hadduu dhul bannaan yahay ama dowladdii lugha ka saadho dan guud ha u isticmaasho, hadduu qofku dacwad qabo ama maxaa la yidhaahdaa dad ay isku qabsadeen oo inta badan dadku isku qabsadaan, hadduu dhul bannaan yahay waxaa jira guddiga khilaafaadka heer degmo. Guddiga khilaafaadka heer degmo hadduu xallin waayana wuxuu u gudbiyaa maxkamadda sare. Haddii uu yahay dhul bina ku taallo ama ceel ha noqdo ama guri ha noqdo ama beer ha noqoto, dhul ay ku taallo bina wax ka dhisan yihiin uu yahayna, waxaa iska leh hanaanka maxkamadda, garsoorka ayaa iska leh. Waxaa la rabaa marka annagu hadday tahay wax qalooc ah oo ay degmadu ama si kale qalooc ugu jirana saan u ilaalino waxyaalaha ka dhalanayo oo ama amni ama siyaasadeed waa dhexgalaa.